wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeen ee telefishinka CSA xaruntiisa magaalada Muqdisho waxa idin la socodsiinaysaa anigoo ah Suley Qasiman Cabdi qodobada warka ugu door karoona waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka booliska gobolka Mudug oo ka hadlay howlgallo ka dhacay magaalada Galkacyo banaanbaxyo ay Muqdisho ka dhigeen darawallada gaadiidka xamuulka qaada madaxweynaha Soomaaliland oo shaaciyay in ay waqtigeeda ku dhacayso doorashooyinka Soomaaliland taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dib ugu soo laabtay magaalada Beedhabo dhismo lagu bilaabay waddo muhiim ah oo ku taala Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo natiijada imtixaanaadka fasalka 8-aad ee maamulkaasi qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ku soo dhawaada warkii oo dhan sida aad hor dhaca warka aad ku daawateen maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka sida uu sharaxayo garsooraha maxkamadda maanta ay taariikhdu tahay 24/8/2020 waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020 oo eedaysanayaal ka yihiin 9 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwaas oo dacwadooda la soo dhageysanayay 14 fadhi dacwadeed xukunka maxkamadda eedaysanaha koowaad Cabdullaahi Haashi Cali ina Khadiijo Haaji Maxamed Xirsi 61 ku dhashay Hiiraan degan degmada Xamarweyne ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241/3, 364/3, 376/3, 376/7, 7/7 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna ku xukuntay 9 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,773,000 una dhiganta $2,306 xukunku waxa uu helinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanaha labaad Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheekh Nuur Maxamed 52 ku dhashay Xamar degan Wadajir ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241/361/376/7/7 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363/366/375 waxaana ku xukuntay 18 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,773,000 una dhiganta $2,306 xukunka waxa uu helinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanaha saddexaad Mahdi Abshir Maxamed ina Xaawe Maxamed Nuur 30 ku dhashay Xamar degan Waaberi ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Health Promotion C4D ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysnaa qodobada 241/363/376/7/7 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363/375 waxaana ku xukuntay 12 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,773,000 oo shilin Soomaali ah una dhiganta $2,306 xukunka waxa uu helinayay ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed afar eedaysanaha afraad Bashiir Cabdi Nuur ina Xaliima Qaasim Cabdi 34
كودشا حمر دجن هدن أهنا حسابيها مشروع ملاريا HIV and AIDS أو سارد عافمات كدولة فدرال كسوماليا كنا يدسنا قضبض الله باب بقول أفرتني يكو الله باب صدح بقول لحدني يصدح صدح بقول لحدني يلح صدح بقول تدواتني يشن يصدح بقول تدواتني يلح للآخرية تدواتني يكو حرك عقاب سوماليات محكوا دو واحد يكو هالشيء قضبض الله باب بقول أفرتني يكو حتى يحولد دوينه واحد يكو حكنتي صدح سنة أو حرجة يجناح العقد أردن لباتن يسقال مليون شن بقول تدواتني يشن كن وشن سوماليا أنادجنتا كن بقول سديتني صدح دولار حكم كواحد وهلني كريبس تحفيز تدوينه مدة شن صناعة صدق حسن قدر كبقول يكو فقرد كوباد حركة عقاب سوماليا هذا صناعة شناد نعيم عبد القادر محمد إن حالي مع عبد الشيخ صدق إيه أفرتشره كل لطيف دجن حمر أهنا ما عملوها مشروع ترنك إيه هو يده ربرات فلس أي وسارة عافمات كدولة فدرال كسوماليا كنا ديسن قدو بدل الله بقول فرتني يكو صدح بقول لحدني يصدح صدح بقول لحدني يلح صدح بقول تدواتني يشن صدح بقول تدواتني يلح للآخرية تدواتني يكو حركة عقابة سوماليا محكوا دو واحد يكو يسير رمان قدو بدل اللي جسوا يدي ديسن هذا وحن ندي بيقول على السحرية ديد لح ديسن هاللحاد أحمد آدم محمد إنا فاطمة محمد صدن إيه أفرتشرة كل شيء جدو دكان هذا أهنا أقسمها واحد عافمات كجود أو سارد عافمات كدولة فدرال كسوماليا كنا يدسنا قطب كنا يدسنا قطب بدأ لا بقول فرتني كو صدح بقول لحدني صدح صدح بقول لحدني لح صدح بقول تدواتني يشن يصدح بقول تدواتني لح للآخرية تدواتني كو حركة عقاب سوماليا محكوا دو واحد كو يصير لما قطب بدأ لجسوا إيدي واحد ندي بيقول على السحرية ديس يدسنا تدوات عبد القادر وهلي أفرح إن جمع قافو كل مية أهنا أقسمها واحد ساعات كي أديك عافمات كي وسارة عافمات كي دولة فدرال كسومالي يكون أدي سن قدر كلا بقول فرتني كو صدح بقول لحدني صدح صدح بقول لحدني لح صدح بقول تدواتني شن صدح بقول تدواتني لح للآخرية تدواتني كو حرك عقاب سومالي محكود وح وعداتي إن ويهي أقسمها واحدة داوينتا قلبك iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka waxaan ku weydiiyey dhamaan qodobada lagu soo eedeeyay waxaan dib ugu celiyay xurriyadiisa eedaysanaha sideedaad Faarax Yuusuf Maxamed ina luul geela maxamuud sodon iyo afar jir ah ku dhashay beledweyne degan xamar ahna maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241 363 366 375 صدح بقوت الدواتني اللي إحنا لآخرية الدواتني يكو حركة عقاب سوماليا محكوا ده وحوا عضاتين ويهي مضح قيبته وعجنين تطلعك وسارد عافمات كدولة فدرالك سوماليا وحنا يكو يدي لما عن قط بدل جسوا يدي وحنا دي بيقول على السحرية ديس هذا السنة هالسجالات سمية أحمد عثمان إن الدنيا عبد الله علي لبعتني الدواتشرة كل الله تحمر الدجن هالوداق أنا حسابيها مشروع تي بي ده وسارد عافمات كدولة فدرالك سوماليا كنا هذا السنيد قد بدأ الله بقول فرتني كو صدح بقول لحدني يصدح صدح بقول لحدني يلح صدح بقول تدواتني يلح للآخرية تدواتني كو حرك عقاب سوماليا محكوا دو واحد يكو يدي لما عن قد بدأ لجسوا يدي وحن يدي بيقول على السحرية ديدا محكوا دو واحد كلا نقطة حكم سنة ياشا لما ندي يكو شوجين لما لين عيدا واحد أفران خف عن كسمان sida uu sharcigu tilmaamay wabillaah toofiq booliska gobolka mudug ayaa ka hadlay howlgal ka dhacay magaalada Galkacye ee xarunta gobolka mudug warkaasi waxa inoo sii dheereynaya Cumar Guux Qasim Shirdoon Cali taliyaha ciidanka booliska gobolka mudug ayaa ka warbixiyay howlgal ciidamada amniga ee magaalada Galkacyo ay ka sameeyeen kaasi oo lagu fulinayay amar dhaban ka soo baxay maamulka gobolka iyo kan magaalada Galkacyo ee ahaa in la qabto dadka hubka sharci darrada ah ku wata gudaha magaalada iyadoona dhanka kale ciidamada lagu amray in ay qabtaan gabaarida ay ku xiran yihiin muraayadaha madow ee ku socdaalaya gudaha magaalada Galkacyo dhamaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka howlgalay howlgalka ka wada magaalada Galkacyo amarkii baxay 20kii bisha 3 maalmood la siiyay muddada ah dadweynaha waad u jeedaan maanta waxa socda fiiqistii persolka waxa kala socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada la maraya qoryaha dadka soo cadeystaan sida amarku u baxay maanta noo bilowday waa u jeedaan persolkiinan
lafujinayo baawurta la fiiqayo hubkeena waa socdaa hubkii la qaaday oo dadka dhalka aad la marayeen magaalada la marayeen asagana waa bilownay uu socdaa dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodii qofkii amarka iyo amaawirta u hoggaansami waaya tallaabo in laga qaadi doono cumar yuusuf raadiyaha iyo telefishanka city muqdisho banaanbaxyo ay muqdisho ka dhigeen darawallada gaadiidka xamuulka waxaa warkaasi inoo sii dheeraynaya cabdicasiis haykal habeenkiina meel lagu socdo ma leh habeen dadku waa danlay nina hooyadiisa waa yeelahaya nina aabbihiis isbitaal ku haya waa qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka xamuulka qaada oo dibudbax cabashaa ka dhigay wadooyinka qaar ee magaalada muqdisho darwada ayaa sheegay inaysan haysan wadooyin ay maraan lagana qaado lacag xaddhaafa waxayna dalbadeen in la dhiso wadooyinka sida ay hadalka u dhigeen annaga waxaan la annahay waddo aan ku shaqaysanno waxaan nahay dad laleeya oo rayada oo darawalaana oo lowr soo raadiya waxaan annagu u soo shaqo tagnay dadkan saakiintaan u soo shaqo tagnay ama bariiska caanaha naga sugaya wixii aan ugu talagalnay waxaan lagu dhameeyey waddadan waxaan aadnaa dekeddaas waxaan keennaa magaalada rarka meel aan u marno iyo meel aan u gudubno iyo waqti aan qaadanno midna ma haysanno waqti meesha la taleex ilaa dekedda waa waxaa dhammayn 3 kilomitr ama 3 kilomitr in la-eg waxaan qaadanaa 7 habeen iyo 7 maalmood 6 habeen iyo 6 maalmood 5 maalmood iyo 5 habeen wax lagu shaqayn karo ama la mari karaa midna maaha gaadiidka waa isku yimid dhibaataana haysata waxaan annagu codsi u nahay in waddana loo bixiyo aan ku shaqaysanno waxaan nahay dad shacaba oo darawaleena oo dekedda ka shaqeeya oo baabuurta dekedda qataaradao ka shaqaysa wata meelaan marna waa la annahay habeenkii socdaana la yidhi habeenkiina meel lagu socdo ma leh habeen dadku waa danlay nina hooyadiisa waa yeelahaya nina aabbihiis isbitaal ku haya nina ilmo ka jirayiin inta ummaddu tahay ummadda soomaaliyeed intay tahay oo danlayda aannahay dowladdeennu inayna ilowsan tahay iyo inaysan dad naga lahayn ma kala naqaanno waxaan nahay dad masaakiina wax nooga garaabaya waa weynay intaasoo sanaan ku jirnaa dowladdu ayadaa tiri dalka iyo dadka anaa mas-uulka ah ayadaa canshuurti naga qaada waxaan nahay shacabkeedii waxaan nahay dad aan siyaasad shaqo ku lahayn waxaan nahay muruqmaal dowladdu si islaamnimo leh oo xuquuqdeenna ay ku dhowrayso xuquuqda dowladdan ay nooga qaado oo bini aadinimo leh oo islaamnimo leh inay noogu asxaan fasho oo noogu garowdo oo xuquuqdeenna ay waajibka qaybta aan u leenana siiso oo meesha aan mari lahayn iyo ammaankeenna ay noo sugto oo meesha ku shaqaysa lahayn oo canshuurta lacagta aan ku bixinayno aan ka shaqaysa lahayn wax nooga qabato sida aad arkaysiin wadooyinka baabuurtu ay isaga soo horjeedaan waxaa kalifay dad wadooyinka u degay oo sheeganaya qarankii annaguna waxaan nahay darawaleentii waxaan bixinaa canshuurtii waxaan bixinaa jidmaryadii waxaan kala garan la'annahay dadka wadooyinka jooga wadooyinku waxay leeyihiin astaan bay leeyihiin dowladda soomaaliya ayaa amara ka soo saartay gaadiidka xamuulka ee mara wadooyinka magaalada muqdisho taasoo sheegtay in mararka qaar wadooyinka ay isku xiraan cabdilcasiis cabdiraxmaan xasan raadiyaha iyo telefishin city magaalada muqdisho madaxweynaha somalilan oo shaaciyey in ay waqtigeeda dhacayso doorashooyinka somalilan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa caddeeyey in ay dhacayso doorashooyinka lagu wado in ay ka dhacaan somalilan waxa uu sheegay in lagu heshiin doonin in muddo kororsi la samaysto waqtiga lagu ballamay oo loo baahan yahay in ay dhacaan doorashooyinka waxa uu dhanka kale shaaciyey in ay ka xisbi ahaan ay tartami doonaan doorashooyinka soo aadan maanta doorasha ay wanaysa doorashadaas waxaan jecelahay ramadaanta hadday maalmahooda may dhaafteen inaynagu dhaafin waayo haddaynu doonayno inuu dalku horumaro ubadkeeda aynu uga taagno dowlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalkeeda misqalkaba wixii bini aadamu tijaabiya lasoo maray baynu maraynaa meel cusub oo gaaban kaga moodi kara mayno taasina waxay tahay intana dalka la wadaago oo maxaa tana dalka lagu wadaagaya waxaa lagu wadaagayaa 5 sanaba mar markii lagu ballamay in doorashadu dhacdo haddii koox la doortay ay tiraa dhici maayo intaan doonaan joogaya lagu heshiin maayo waxaanu doonaynaa inaynu xaqiijino waqtigii la doortay doorashada in waqtigeedii la soo celiyo
وحمل الرياح طورشة صوص عطنا عطير الكبير نهاي أي نكوى رجنو كأول الجوية كمدر جوا وهاك أي مترتب نصير أرض الامتحان كأول مترتب يي نعم ده من كني يو في المدينة يد المدينة كل حد بده ما لا هاي ويا ترى كم الله صوص وإلى إنه مسكح ذاك إيش هنا أي ماك كتاجرك كفقيرك جوارنا لليرارا أوذك هذين هالك هالجارو أنا أنت بنسرع منا أنت بدن هذين هالجارو سرع ويدو ميل كجاري ما إنه هيد باي عاون السيو عدنا عاون كسوة أيوة ليسو بري سلي قسم عبد الرازي هي تلفيشن قصيت مقدشو تليها إذا ما ذا حق قدلك أو دب وصل أبتي مجال هذا بيت لو إيه حرمتك ميل جار كما ملك كونفر قلبت سوماليا وركاسي وحينو هي عبد الرحمن تي معدي تليها ciidamada dhulka xogga dalka Soomaaliyeed oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beedhabo ee xarunta kumilgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya General Abbas Amin Ali ayaa ka warbixiyay safarka uu ku tagay gobolka Bakool may ka maqnaaynay guutada sagaalad oo qaybtan lixdanaad ku tirsan oo degan ama deganshiye magaalada Xudur markii inkoo horeeytii oo intii ana helkuun ana qobadi oo booqashiga seedaa meelasay booqashadaana wajii badan lahaayti kan ku muhiimsan ma hayay intii oo aan kuur galna xaaladda ciidan dadkaasi meel degan ciidankaas meel degan maynin weeliyay walaal wadhibaatooyin ko yar la sheegi si yana lahan xaliifadi iyo ambarni muddo uu meel roogni olbadan ah qobani dibke jir iyo walaal meel ku teeganayna xaliini may kula kulugnay meel eedan eed fayla diyaarsan oo ma balin ku helo korna hadii la fiiriyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhigtay liin ku helo korna iyo kula kulugnay dad diyaarsan oo difaac shoo ka jira oo ad adag oo tabar shoona eed fayla iyo kula kulugnay eeda aan amaane eeda yaani kama hadnaga yaani saraakiishi iyo wali meel roogi oo markaasi arintaasi ka lug lahay ama hoggaanka meelan hay iyo taasata walaagi yaray liska haysiin iyana may naga tay waluna gaba gabayna oo hadhamayna geegayo meelo feelato nibaadta ku kutabni ciidanka farxasanka ku kutabni saraakiisho galnya is haysaan ku kutabni meel walbeer intii saas naga tay iyo jeelna degan kuleel waaye oo may leeray xil roobaadna wali mal deerna laakiin goobasha difaaca oo biletku ku baasa iyo wada deganyiin meel duruf adag ka nool yiin haddana taasar raalliki inaka qanacsiyeen ka faraxsiyeen eedan ka mahadnaga eedan amaane wali abaalmarin iyo liyiin iyana insha Allah hela doonan hadii Ilaahay er taliyaha waxa safarka ku helinayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacade muqaali maqalbaahiyaha City magaalada Muqdisho dhismo lagu bilaabay wada muhiim ah ee ku taalo maamulka Puntland wadada Ceel Daahir ee ciiri gaabo oo ka tirsan maamulka Puntland wadadan ayaa dhexmareysa gobolka Sanaag iyadoona ka soo bilaabaneysa gobolka Bari waxaa ka warmay qaar ka mid ah madaxda gacanta ku haysa mashruuca lagu dhisay wadadan waxaan taaganahay magaalada Ceel Daahir oo ah goobta uu mashruuca wadada Ceel Daahir ciiri gaabo ka bilowday ujeedada aan u taaganahay waxa ay tahay in wadada Ceel Daahir ciiri gaabo 10 km ugu horeeyay la xiro gaadiidkana loo furo wada kale oo 10 km ay maraan waxa wax lagu farxaa oo Ilaahay lagu mahadnaqo ah
هندسه يا همي مدل سوغا مانت رومووي مانتا وا مالين وين ان شاء الله وحن كفرحسنahay inaan maanta isugu dhimaadno ciil daahir caarigaabo mar labaad halkii lix sano ka hor wadadu ka bilaabatay aan taaganahay inagoo ka bilaabay dhawajigi labaad ee ahaa inaynu dhigno daamurka aadan yusuf barre oo ah injineerka mashruuca iyo cali ceelaayo ayaa ka hadlay sida ay wax u socdaan maanta waxa aan diyaar insha Allah u nahay oo aan rabnaa in aanu hawlno feeskii labaad ee wadada ciil daahir caarigaabo 10 kilometer ugu horeeyay ee insha Allah taala inaan marka toba ka dambeyno toba kale toosaas u sii xidino oo 11 maxaan ku sheegaa u noqoto in maxaan ku sheegay wadada lagu wado ee wadada hadda wada kale to oo maxaan ku sheegaa ku meel gaar ah baan gaadiidleyda u sameeyney oo aad u fiican waxaan rajaynaynaa qolyaha gaadiidleyda inaysan marnaba soo dhex gelin dariiqa inta la sameynayo dabadeed habaanta wixii ka dambeeya wuxuu u diyaar garaysnaanaysa wadadu oo soconaysa sidii laami loo saari lahaa waxa la rabaa in dadka gaadiidleyda ah wadada kale to oo loo sameeyay ay maraan wadadan lama rabo dhaawac dambe inuu soo gaaro waa lagu soo intifaacay inta lagu soo intifaaci karayay hadda wixii ka dambeeya waxa la rabaa iyadoo laami ay mooyaan cid mari karta inaanay jirin haddii ay dhacdo taasi cidii marta waxa la rabaa oon ka codsanayna xukuumadda inay wixii dhib ah oo ay geysato iyada la weydiiyo haddii gaarigiisa qiimihiisa ay noqoto iyo haddii ka badnaataba iyo haddii ka yaraataba arrinka kale kulli waxaan rajaynaynaa insha Allah wadada kulleyda xilliga laamiga la saarayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaan rajaynaynaa inuu furi doono oo iman doono oo isagu uu mashruucaas bilaabi doono dhismaha wadadani ayaa la bilaabay sanadkii 2016kii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaciyay natiijada imtixaanka fasalka 8aad ee maamulkaasi sida oo warbixintani mar kale inoogu eegayo Cabdi Casiis Heekal wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka 8aad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 oo sanadkan wasaaradda waxbarashada ay qaaday wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa si wadajir ah u shaaciyay imtixaankan martabad badan ha mari iyadoo ay tahay xilligii ka horreeyay oo imtixaan la qaado khubaro badan oo dhinaca waxbarashada ka hel dheer una kaalmaysadaana ya ilaahay meel in suurta galiyay geerka inuuna hang istaagin in natiijadiisa una sheegno marka may fadaaneysa una tartanka aan la galna gobolada kale ee Soomaaliya ee in isku ilaalinay macnaha ka kalsoonana walaa una ardayga baraana oo kumada ta syllabus kaasiiti wasaaradda waxbarashada hakiin dhiibti adi macallinkii adi maamulihii ee wasaaradina may kan xisaabta maasa in la dhameystiray jabtaradii linka tala galay marka guud ahaan tiradaasayti maadaama dadan ka falanayna kuwada shaqeyno sidii kornanka qaada fadhi dhamaantan ee sagaar ahaaneed maayinka mahad celiyay baahda waxbarashada oo maamulayaasha in ku horeeyaan ee sida wanaagsan oo yoonin kula shaqeeyaan hadii imtixaankan yoonin la shaqeeyfadna imtixaanka meher galfan waa markii ugu horeysay ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee imtixaan natiijo laga gaaray ee qaado ee laga hirgeliyay inta uu maamulka Koonfur Galbeed dhisnaa waa markii ugu horeeyay arday natiijo ay heleen la soo jeediyay ay soo jeediso wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa markii ugu horeeyay arday 10ka arday ugu horeysa la helo ee soo shaaciso wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa markii ugu horeysay Koonfur Galbeed wasaaradda waxbarashada ay qaadatay go'aan masiiri ah oo inay imtixaanka shahaadiga fasalka 8aad ay qaadayso ayna ku guuleysatay waa markii ugu horeysay guddi waxbarasho la sameeyay wasaaradda waxbarashada imtixaankoodana ay soo diyaariyeen si xaqna u soo diyaariyeen maantana lagu guuleystay form 1 ilaa form 4 tobanka ugu horeeya arday waxaanu balan qaadeena free inay ku dhigtaan iskuulkee rabaana dooran karaan Cabdi Casiis Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Casiis Heekal muqaalima qalbaahiya Radio City Muqdisho bixintaasi waxay ugu dambeysay warka haween ee telefishinka CS
waxa warka soo saaray idin soo jeedinayay anigu ah Suleyxa Siman Cabdi dhanka kaamirada iyo farsamadana waxa iga qaabeynayay Cumar Yuusuf warkani warka xigeenta aan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo